todobo lagu daray toban maxay la mid tahay? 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 Todobo lagu daray toban waxay la mid tahay 7 iyo 10. 7 iyo 10. 7 iyo 10. 7 iyo 10. 7 lagu daray 10 waxay la mid tahay 7 iyo 10. 7 lagu daray 10 waxay la mid tahay 7 iyo 10. 7 lagu daray 10 waxay la mid tahay 7 iyo 10.